هيئة مارينت مسيبوين كقرن كالصوماليات ايه صدما هيا ماانتا وحاي قرقار اسكو جرا قيباها كالدون ايه راشين كاي قرسي سي حارونتا حانانا دا هوي لشا كاران هو اي كجران بقلال عرور اغونا تاسيو كتا الله دقمدا كاران حارونتا نو اسكو جرتا غوب حانانا هي غوب وحلقو بروه عرورتا ناغونتا هيا مالمي دنبي وحاي وجهيين حالا دادك يدو هويقا اي كجيفتان او يهي مليتا هاي أدى مارايت مسيبوين كقران كاو كجواب تيه عصيقا أغون تانا يا ماان تاوحاي هالكا سيقار سيساي داق معاوين قرقارا وحانا قوب جوكا ها مسوليين كترسان دولدا إيو هاي أدى صدما زهرا علي يوسف أو كميدا مسوليين تصدما هايا كور بحساي قرقار كان وحان ماان تجوغنا حارون تا أغون تا ويلشا كاران أو أه حارون تي لباد أي ماما نورتو أي قعان تكو هايسو ayadoo hadda ka hor aan sidaan oo kale aan hay'ad maareynta masiibooyinku ay sidaan oo kale gargaar ay ugu geysay xarunta aqoonta ee gabdhaha ee Boondheere ayaa maantana ay hay'addu waxa ay la soo gaartay gargaar bila aadanimo xarunta aqoonta ee wiilasha aqo ee kaaran anigoo ku hadlaya magaca hay'ad maareynta masiibooyinka مر والبا وحا اي هيا ادو او تاغن تا هاي دادكا مساكين تا اغان تا اي رجاي دا اي دادكا اان وحبا هاي سن اينا اي او گرگارتو اي ادو هيا ادو اي فولين اي سو اوامير تي مدحوين اي جمهوري دا فدرال كصوماليا ايو رئيس الوسارة دا رئيس الوسارة حكومة دا دان قران مدان حمس عبد برا او نفر اي سي اينا اي هيا ادو مر والبا قرب تاغن لا اهاتو دادكا مساكين تا ee aan waxba haysan sida aqoonta iyo rajada la taliyaha arimaha bulshada madaxweynaha qaranka Marwo Xaliimo Cali Culusow ayaa u mahadcelisay hay'adda Sodma iyadoo bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay inay caawiyaan caruurta aqoonta ah maana hore aan u imaanay aan soo fiirinay nolosha ay ku nool yihiin alxamdulillaah shukr rabbil caalamiin nolosha ilmaha lama dhigi karo sidii la wada rabay waaye macnaheedu waxay tahay ilmi raashin loo keenay kaliya aqoon ma koris waxbarashadoodii caafimaadkoodii dharkoodii hooygoodii meeshii ay jiifan lahaayeen intaba waa ilmo u baahan marka hadaan anaga iska aan qabano oo anaga agoonteena wax tarno anagana ilaahay baa waxna tari doono ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka rajaynaynaa dadka waxaysta ee soomaalida ah iyo kuwa islaamka nabi maxamed oo wada qaaradaha adduunka kala joogo wixii lagu soo tari karo ilmahan agoonta ah ee maamum nuurta mas'uulka ka tahay qaybtii gabdhahana waa soo aragnay qaybtii wiilashana waa kana dugsiyadii hoose joogan dugsiyadii dhexe qaar wixii aadeen hadda dugsigii sare taasna mahadeeda waxa iska leh maama nuurto waxaan rabaa hay'adda Sodma ee maxamed macalin inaan meeshaan uga mahadceliyo gudoomiyaheena laba beri ka hor ayaan baaq u diray oo yiri meesha saarafaadsan isla saacadiheena waa iiga soo jawaabay gudoomiyaha waxaan leeyahay asiga iyo tiimkiisa shaqaalahaba aad ayay u mahadsan yihiin jasaakumullaahu khayr maama nuurta oo gacanta ku hayso xaruntan ayaa gudoomiyaha Sodma ugu mahadcelisay garab istaaga uu mar waliba la garab taagan yahay dadka danyarta ah iyo sidoo kale caruurta agoonta ah meeshaan oo ilmo yaryar oo wiilal agoon ay ku nool yihiin masaakiin ah haddana aan hay'ad gaar ah iyo kafaalo gaar aan haysan oo cid walbixil ay ka saaran tahay haddana dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ah marka maanta mas'uuliyiintii ugu sarreysay ee maanta meeshaan taagan yihiin xaruntina ay arkeen hawsha taal ay ku qanceen waxay noo tahay guul ay noo tahay iskarbistaagooda waa garab aan ka filanaynay u taagnayn marka aadan ugu mahadnaqaynaa way ku mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen gabdhaha walaaladay ah inay aqoonta soo kor istaagaan meesha ay seexanayaan iyo raashinka ay cunayaan iyo duruufaha ay la nool yihiin ay wada arkeen ku qanceen fiiriyeen ka bacdina ka bixiyey jawaab aan caadi ahayn marka waa ugu mahadnaqaynaa waa ka filanaynaa ka warqabkooda mar walba inay ka warqabaan aqoontana muhiim ay noo tahay gudoomiyaha isagana hay'adda maareynta masiibooyinka maxamuud macalin isagana si gaar ah waa uga mahadnaqaynaa runtii oo mar walba aqoonta iyo masaakiinta aad u og xaaladooda Faysa Aadan Ibrahim Shabelle TV Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah
وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس.